سمايا السعيد سمايا عبد الرزاق سعيد وهي تم انتهاء دليلها الصومالية خد الشيء وحنا كبرتي ضلك مريكنك وحي أوردنسا ودوك وحبر شدة مقالة سيمبول أم مقالة ملحة قبل خمسين سنة سمايا هي ما أنت وحى صوب النبتي وحى أوردنسا يوحيلها أي وحكة قبل نسا سمايا والله هذا الشيء طبعا أنت قرأ الصومالية هي وحى ويدين لي بل دريك هذا ما أنت يوليبا خد بدأ أي صوب النبتي لعيبة التابني في سيدا أمنيجا يباهيها المها وحبر شدة كذا من مدابع أي وحكة كبرتي مقالة سيمبول أم مقالة ملحة قبل خمسين سنة أني هو أوردايا ومدن وهو أوردايا ولكن also هو أوردايا communicate إنه لأنه east side Saint Paul إن المهام education كود إنه quality education لسيا also إن المهام إنه represent representation لون نقطة إنه community يه والد كلا سو قليه school كا إنه involvement كل نقطة school كا إنه والد كا إنه أو معنى كا relationship لبيل غريان إنه أو administration relationship كا لبيل غريان يدنا على safety كنا المهنة والله بقصية ها وحيال بدن على عدا أو المهام لو بقى school كا Saint Paul public school ولكن Saint Paul public school وح بدن على في إدايا أنا هذا program badana jiro oo ilmaha college ku u diyaarinayo programyal badana oo ilmaha oo ka caawinaya career path ka caawinayo also waxa jira IB program oo ilmaha wax barashadood oo u qaaday meel oo level oo marka jaamacada aadan way qori kara wax loo baahayaa test way halaha way promote karaan buugyaasha loo dhibo akhrin karaan a lot of benefits ay ku jira say public school dadkeena badana way ka carare maadaama waxyaalaha dibka ku arkeen ay ka baqsi yihiin ilmaha oo ilmahood safety ga iyo halaha curriculum ka oo quality lehaan waxaa laga bilaabay waa safety cuniga isku ku loo diray inuu maanta sir oo waxba gaarin oo noo inoo noo soo noqdo waaye cuniga oo traumatized marabno cuniga oo la dilay marabno cuniga oo madi iyo xabad ku dhacdana marabno the number one thing waxa weyn cuniga marka iskuulka la geeyo sida iskuulka loo geeyo in lagu soo celiyo arvas waa ogna waxa iskuulka jirno alaarvasna waa ogna in iskuulka inuu taageernaarna iskuulka support uu noqono in safety gana hata in u promote gareeno ways of community involvement uu noqon karo soo caawin karnaa more volunteers ku kaadin lekeenay wa sign up grant and we're ready to do that we're ready to do whatever it needs necessary in order for our schools to be safe fagaatay iyaa ku dhaliyay inaad tartantid walaay walaalkay aad say public school dikto ilmaha cousinkeygana way dhigtaan dad badan oo saaxiibanaha oo familygeena waa ka shaqeeya say public school anin waa dhigin jiray anin marka Harding maqlo waa farxa wax badan ka sheega Harding because anigu waa ku faraxsanahay education ka Harding ka helay marka maqlo Harding inuu sidii awal haa isbedelay ana xogaa ka xumaa because schoolko macallimiyasha meesha ka shaqeeya waa aqaana curriculum meesha waa aqaana program ka meesha ku jiraan waa aqaana value badan uu leeyahay schoolkaas value kana waa mala arkay maadaama oo safety iyo waxyaalo kale ka jir meesha dad badan ka cararay Harding ba Harding waxa meel oo dadka ilmaha lagu soo dhirigelin karo ilmaha future kooda oo lagu dhisi karo maxaa ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ka daawan soo baahan taqriib Soomaaliyeed yeah dadka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa ilmaha education code inaka gacanta ku heesin codkiina bixiya ilmaha u codeeya u booda marka election la gaar u booda dadka school board oo gaada oo fiyaha imagine hearing a meeting or school board imada voice kin bixiya waxaan dhibaayo iyo problem ka hadla oo iskuulalka umada waxa dhacda maxaa naga caawinaa in ilmaha involvement la noqonaa arna iskuulkana kamid noqonaa waqtigiina bixiya timekiina bixiya volunteer iskuulka dhex gala xoog ku dhex gala se waa anigu waa joognaa iskuulkeena waa rabnaa maxaa ilmaheena safety god iyo maxaa representation code waa very important to us imada mulugu diida noqon mulugu dhahaaya iskuulka hadii uu ku imaanina adu u taga xilibaan sabakaab xuseen wax libaankii soomaaliyeed ugu horeeyay iska sharaxa kuna guuleysta magaalada gobolka Minnesota ee Symbol gaar ahaan degmada 65A waxa uu maanta u yimid inuu garab istaago Sumeyd Cabdirsaaq Saciid oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed halkaana maanta ku soo bandhigtay waxa ay u qabanayso ama ay ka qabanayso waxbarashada gaar ahaan dadka soo galootiga siiba dhalinyarada Soomaaliyeed samakaab ayaan waxaan weydiinnaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko maanta siday u soo bandhigtay waxyaalaha ay wax ka qaban doonto Sumeyd Cabdirsaaq Saciid waxay tahay farxad inaan maanta halkan Sumeyd Saciid ku taageero waa gabar iskuulka waxbarashadeeda iyo heer sare iyo heer hooseba inta wax ku soo baratay ani ayadaba intaan ka graduate gareynay aniga iskuulkaana aadi jiray oo high schoolka ku dhameeyay St. Paul product aan ani ayadaba caruurta dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay shaqsi Sumeyd Saciid oo kale oo noo advocate garayn karto golaha waxbarashada
go'aanka laga gooynay aniga state ka dhamaahay laakiin waxa u baahanahay qof aan la shaqeyn karo oo Soomaaliye Saciid oo kala oo arurteena advocate keera iyo wax barashada had iyo jeer uga shaqeyn karto marka aad iyo aan u faraxsanahay Soomaaliye Saciid waxaan la yeey guuleysto horo su'aalaynahay Soomaalida meel kasta ay joogto een waxaad ku taageeri kartaan Soomaaliya inaad donation siisan waxaad ku taageeri kartaan codkiina inaad siisan waxaad ku taageeri kartaan inaad waqti iyo volunteer saddexdaas wax weyn iga baahan tahay garab istaaga dhalinyarada Soomaaliyeed culimada waxay ka qaataan door muhiim ah shakhsan waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxaan weydiinaynaa culimada sida uu arko sharaxaada Soomaaliya Cabdisaaq Saciid shacab saa soo dhow بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونهانت أد بعوف رح سنهاي سمية نينا السوشي رحته بورك بابليك سكول كسان بول سمية وعوف كل دلته كان وحكو برتاي اللي است سان بول مشهد اسكش رح ذي بكورتاي وحكو برتاي وحي قرني سبا هذا تاجن عرورتا يجاب كل حي والد كي عرورتا نقول كرت وعوف كسكو حرها runati anaga soomaalida khaasatan symbol degan waxa ku yar dadka soomaalida ee siyaasadda ku dhex jirno ay doonta ahate hadaan ku soo bilna walaal samka baan ugu horeey dabcan state ka sumaya oo qofkii labaad ee hadda suuq sharxay boor iskuulka marka aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa in gaabka waalidiinta iyo ardayda ee iskuulada ku jirina ee idan taqaana ay mataqaana buuxin karto aniga director ayaan iskuulka ahay symbol ku yalla oo charter school ah een charter school ka waxa keenay in la sameeyo baahi ee Soomaalida isleeda waxa la idinkiga buuxin waayay public schoolada waxana keenay in boorka public school ka aan cid ku lahayn marka waxa isleenahay hadii aan boorka public school dad ku yeelano waxa dhici doonta in baahi badan oo charter schoolada in buuxin karin ama baahidi keentay marka hore in charter schoolada la sameeyo in laga bixi doon marka inaan boorarka ku badano public schoolyada waxa aan rabna dhaqankeena iyo diinteena iyo Soomaalinimada iyo istikum African community oo dhan ay u baahan yihiin in ay idan noo buuxin karto sida darteed ayaan maanta u nimid inaan support gareyno waan garab taaganahay waxaan rajaynaynaa inay ku soo bixi doonto Soomaalida state ka degan khaasatan degmada St Paul oo caasimada waxa ka codsanaynaa inay soo baxaan maanta codeynta maanta just to endorse maanta codeynta November inay soo baxaan oo codka siiyaan si aan u helno miiska wax lagu qaybsano qof noo fadhiyo oo codkeena iyo baahideena geeyo miiska Mareykanka waxa ka jir dimuqraadi dimuqraadi macnaheedu waxa weeyaan qofka xaqiisa doonto in la siiyo cidna guriga kugu ma keenis waxa doonayso sida darteed waa gabar ka soo bixi karta runaanta waa arkay sadad qodobada ay jeedisay say dadko dhan u soo jeeditay hadaankii baa u imaanay u hanbaleeyay qodob aad u wanaagsan oo targetka ee baahida dadko dhan ay taabad ku buudeen marka aad iyo aad baan ku faraxsanahay waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonto insha Allah subhanahu wa ta'ala halimo waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta garab iyo gaashaanka u muujiyay Soomaaliya Cabdisaaq Saciid waxay wadataa boor ay ku qoran tahay boor ay ku dhiganta sawirkeedu waxayna maanta u soo baxday inay garab istaagto iyadoo ka turjumaysa sida ay muhiim ugu tahay Soomaaliya inay ku guuleysato booskan Soomaaliya xalbi sadow waan dhawahay assalaamu calaykum Soomaaliya waa gabadheeda aniga maalintee dhalanayso ilaa hadaan taagnaa waa qof ku barbaarta guri barwaaqo guri fiican oo edeb leh oo sharaf leh weena ka soo bixi kartaa positionka maanta ee uu carareyso waa qof karti leh waa qof wax baratay maasha Allah garabkeedana taaganahay maasha Allah adoo maantaa Soomaaliya hooyadeed ayaa igu soo biirtay oo iyada lafteeda maanta halkan u timid inay Soomaaliya taageerto soo dhaw ma magacaaga ku bilaabay waxaan leedahay Saciid Saciid aan leedahay Soomaaliya hooyadeed aanahay maasha Allah Soomaaliya intee ku dhalatay intee ku kortay intee ku barbaartay high school waxay ku dhameysay haarna high school ku dhameysay college aaday St Thomas ay aaday maasha Allah waa ka qalin jibisay haddana waxay ordaysaa boor inay ilmaha Soomaaliyeed ima garantiga iyo ilmaha dhibaateysan inay macnaa wax u qabato oo macnaha boorka u fadhiisto ee rajaynaysa duu Ilaahay ka raali noqdo salaam aleekum magacaygu waa Amina Cabdullaahi anigu waxaan deganahay Symbol Public School waxaan ahay hooyo lix caruur ku korsatay Symbol een waxa weeyaan community-gana aad bay ugu badan yihiin Symbol mid kale dhibaatooyin badan ba iskuulad ka naga haysta
een guriga taas asku wuxuu ka bilaabmaa hoos boorka hadiina laga dhiso iskuulaadku wax badan baa iska bedelaya wax badan baa ku dhismaaya mar walba kama muuqano Soomaali badan symbol waan ku deganahay waxaan fariin u faraya waalidiinta symbol public school ilmaha u dhigtaan oo ilmuhu ay system kaanta wax ku dhiganayaan wadankan Ilaahay baan keenay mana ka soconno in dhow ma garta si fududna looga guuri maaye insha Allah taala bal wixii karaan keenna ah Sumaayo waxay idinka baahantay waa gabar yar oo wadankan wax ku baratay waa gabar yar oo ku dhalatay wadankaneeto hami weyn bay leedahay inay wax ka bedelaysana community-geeda waan humnaa insha Allah taala hadii Ilaahay la garab galo waalidiinow maanta kariyata ma aha Sumaayo heli idinka ma baahna Sumaayo waxay idinka baahantay duco Sumaayo waxay idinka baahantay support waxay idinka baahantay financial wax walba idinka baahantay garab istaag idinka baahantay codba idinka baahantay dalkeed waa wada tihiin war toddoba word bay ka kooban tahay symbol mise sagaal word sagaalka word dadkoodu waa wada Soomaali badankoodu waa inaad u soo baxdaan Soomaayo kursiga waa inaan wax ku yeelanaa wax barashada waa inaan ku yeelanaa kursi waa inaan codkeenu la maqlaa Soomaaliyeey symbol dad badan ba ku degantiin soo baxa codkiina ku support garaya Soomaayo Saciid Umar Siyaad waxa uu sharaxay yahay golaha deegaanka degmada koowaad ee magaalada symbol ee magaalada xaraa gobolka Minnesota waxana u maantay halkaan u yimid inuu taageero Soomaayo Cabdisaaq Saciid oo u sharaxay gudoonka waxbarashada magaalada Soomaal ee magaalada gobolka Minnesota Marsiyad oo asaga naftigiisa sharaxan ayaa waxa uu garab iyo gaashaan u noqday Soomaayo Cabdisaaq Saciid waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko sharaxaada Soomaayo Cabdisaaq Saciid Assalamu alaykum Abdulxakiin aad baad u mahadsan tahay magacaygu waa Umar Sayid waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka xaafada koowaad ee Sembol maanta dareenkayga aad iyo aad aan faraxsanahay because waxaan ogahay in iskuulka maxalliyada ay iskuulaadka school board of Sembol inaan dadku yeelan aad baan ugu faraxsanahay gabadha walaashayna Soomaaye halkaana waxaan isku imaanay in ayida aan taageerno maxalliyada convention-ka maxalliyada ay maanta waxay dhalinyarada Soomaalida uga dhigantaa dhalinyarada Soomaalida waxay u dhigan tahay inay hormuud ay u noqoto inay maxalliyada ilmahayna maxalliyada u hadasho iyo waalidkeena inuu hadasho iyo maxalliyada go'aanka meesha la gaaray qayb inay gaarto iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ku karay waxna ku bartay dalka Mareykanka ay ku guuleysteen arrimaha siyaasadda waxbarashada caafimaadka iyo guud ahaan arrimaha bulshada ayaa haddana waxa soo baxaya dhalinyarada isu sharaxaya jagooyinka siyaasiga ah Soomaaliya Cabdirasaaq Saciid oo u taagan jagada gudoonka waxbarashada magaalada Sembol ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ayaa waxa ay dhiirigelin noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed Abdulxakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka